dalka Soomaaliland waa dalka kaliya ee Soomaali degan tahay ee aan weligii la gumaysan. Waxaynu ahayn maxmiyad ama protectorate aynu la galay heshiis aynu la galay dalka Ingiriiska. Soomaaliya hadday tahay dal qaangaara oo dal kale heshiis la geli karta, Soomaaliland diyaar bay u tahay wada hadal. Se horena waanu la wada hadalay, iminkana wada hadal dee macquula diyaar baan u nahay. Waxa la anagu Soomaaliland isma yeelayne xaqayagii baanu doonaynaa. Wax gardarro ah oonu cid kale leedahay waanu doonaynaa ma jirto. Wax gardarro nagu ah oo cid kale doonaysana dee ka yeeli mayno. Oo distoorka iyagaaba noo ogolayn, baarlamaanka iyagaaba noo ogolayn, oo ummadda iyadaaba noo ogolayn, oo 50 million ee degan Soomaaliland ayaa noo ogolayn. Soomaaliland waa wanaag raadis. Marka in la raadiyo qodobadii hore ee saxeexnaa ee aanu originalskiin idiin hayno, rajaynayana inuu Xasan Sheekh madaxweynuhu uu haysto ila madaxweynihii saxeexay buu ahaaye, in horta taa dib loogu noqonino halkii farmaajo ku tuuray, haddana halkii dib loogu daafiday dib looga raadraadin. Waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed degan maanta laga dhaadhiciya in Soomaaliland burburkii Soomaaliya ay sabab u ahayd. Dee iyaga iyo Ilaahay wuu ka war ogyahay in burburkooda iyagu ay isu geysteen. Marwo Adna Aadan Ismaaciil, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya, ayaa soo dhaweysay rajo wanaagsanna ka muujisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku baaqday wadahadalada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay sheegtay in wadahadaladaasi ay dib u dhigi karaan, isla markaasina ay meesha ka saari karaan haddii Soomaaliya ay aaminsan tahay mabda'a in Soomaaliland tahay gobol ka mid a Soomaaliya. Marwo Adna Aadan Ismaaciil ayaa ka hadashay taariikhdii midowga Soomaaliland iyo Soomaaliya khiyaamadii ku dhacday Soomaaliland oo ahayd gobollada waqooyi. maadaama ood ka mid ahayd ergooyinkii hore, bal maxaa kaaga soo baxay hadalkaasi? Soomaaliland si mowqifkii ayay ka qaadan doontaa? Magacaygu waa Adna Aadan Ismaaciil, Ina Aadan Dakhtar, oo joogta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Hargeysa. Waan kugu mahadnaqayaa su-aalahan aad weydiisay, waana ku faraxsanahay inaan ka jawaabo. Horta qofka garanaya, ka aan garanayn, iyo ka garanaya isdiidsiinaya intaba waxaa loo baahan yahay bal horta in xaqiiqdu waxay tahay horta meel la dhigo. Dalkan Soomaaliland waa dalma. Dalka Soomaaliland waa dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee aan weligii la gumaysan. Waxaynu ahayn maxmiyad ama protectorate aynu la galay heshiis aynu la galay dalka Ingiriiska. Waxaa hareeraheenna iyaguna degan ummado kale oo Soomaali ah, sida dalka Jabuuti wuxuu ahaa dal colony ah ama mustacmarad Faransiiska ku jira. Waxaa dhinaca isaguna ka xiga inaga xiga xagga bariga dalkii Soomaaliya ee ahaa mustacmarad Talyaaniya. Waxaa kaloo jira dalka Soomaalidu degan tahay yeminka Ethiopia ku jira, marna Hawd la odhan jiray, reserved area la odhan jiray, Soomaali degan tahay dalka Ethiopia ku jira ka mid a. Waxaa isaguna jira dalka Kenya, waqooyiga Kenya, inta ay Soomaalidu degan tahay oo la odhan jiray NFD, Northern Frontier District ayay kelmadahaas xuruuftaasi u taagnayd. 5 Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa lagu naaloonayay oo Soomaalida geeska Afrika degan ee 5 meelood u kala qaybsani ay ku naaloonayeen inay mar intay isu yimaadaan ay wax wadaagaan. 5 Soomaaliyeed bay ahayd. Xidigta calankii Soomaaliyeed ku tina 5 gees bay lahayd. Gees walba dalkaa Soomaaliyeed buu u taagnaa. Soomaaliland maadaama ay ahayd dalka keliya aan mustacmarad ku jirin ee u madax bannaan dhaqdhaqaaqiisa iyo heshiisyadiisa
waxay noqotay in Soomaaliland ay dhaqdhaqaaqa gobernimadoonka ay kaalin mugle ka qaadato oo horta ixtiraafkeedii ama gooni isu taageedii ama kasoo go-ideedii dalka Ingiriiska inay u dacwooto heshiisyo iyo la soo saxeexato dalka boqortooyada Ingiriiska. Soomaaliland waxay markaa noqotay 26-kii Juun dalka keliya, dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degan tahay ee haysta xorriyad buuxda. Dalkii 12-aad ee xorriyad qaata ayay noqotay Soomaaliland. Waxay Soomaaliland noqotay dalkii isagu dabaaldeg iyo heshiis ku gaaray xorriyadiisa ee aan ku soo dhacsanin dagaal iyo toogasho iyo dhibaato iyo ciqaab. 12-kaa dal ee Soomaaliland ay ku 12-kii ay ku biirtay Soomaaliland markay noqotay dalkii 12-aad ee Afrika ee xorriyadiisa qaatay, dalkii 13-aad wuxuu noqday Madagaskar. 24 dal oo Afrika qaarada Afrika degan oo ay Jibuuti ka mid tahay, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo ay Kenya ka mid tahay, iyo intaa kale ee 24-ka buuxinaya dal ee maanta fadhiya African Union-ka, intaasu weli mustacmarad bay ku jireen markii Soomaaliland xorriyadeeda ay qaadatay. Wax adigu aad samaysay maaha, wax anigu aan sameeyey maaha, waa wax history-ga ama taariikhdu ay dhigtay. Waa wax ku yimid dabaaldeg iyo farxad oo ahayd inay u horseedo xorriyadda dalalka afarta kale maqan oo dabeetana Soomaalidu ay isu timaado. Soomaaliland 5 maalmood dabadeed dalkii weli mustacmarada Talyaaniga ku jiray ee ahaa Soomaaliya ayaa isaguna xorriyadiisii qaatay. Goobjoog bay Soomaaliland ahayd markii Soomaaliya xorriyadeeda qaadanaysay. Markhaatiyadii dabaaldegayay bay ahayd. Soomaaliya iyo Soomaaliland laba dal oo jaara bay ahaayeen oo ku heshiiyey aynu isu nimaadno, kuwa kalena ahay nagu soo biireene. Midna midka kale ma uu lahayn, manu xukumayn. Laba dal oo isku midana may ahayn, laba dal oo kala afa oo kala maxaan ku nahay haddii af Soomaali tahayna kala afaf ah. Wayde afaf badan oo aan Soomaaliland lagu hadlin ayaa Soomaaliya lagaga hadlaaye. Afkii mustacmarka ay ka dhexleenna uu ahaa Talyaani, inaguna kii aynu maxmiyadda ka dhexleenna uu ahaa Ingiriis ayaa jiray. Waxaa jiray markaa qodobadii heshiiska, wax walba waxay ku yimaadaan wada hadal iyo heshiis iyo contract bay ku yimaadaan, iyo qodobo lagu heshiiyey oo markaa la saxeexo oo lagu heshiiyo oo la ixtiraamo oo heshiiskaasu noqdo wax lagu dhaqmo. Qodobadii Soomaaliland soo qoratay ee ahaa shuruudihii la isku raacayay af Ingiriisi bay ku qornaayeen. Af Soomaaligu markaa ma qornayn, iyana may qori jirin, inana maynaan qori jirin. Af Ingiriisigii ay ku qornaayeen ee ay markii horena soo akhristeen ee ay ku heshiiyeen, ee lagu heshiiyeen laysku raaco, ayay ka codsadeen Soomaaliland, wafdigii Soomaaliland ee baarlamaanka Soomaaliland ka tegay ee matelayay Soomaaliland ee uu hogaaminayay madaxweyneheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahay naxariistii janaha siiye, iyo intii kale dhintay, qaar badan ayaa dhintay ee geeriyooday. Waxay ka codsadeen in af Talyaani loogu bedelo maadaama baarlamaanka Soomaaliya af Talyaani lagaga hadlo oo baarlamaankaasu aanu weli aanu qodobkaas israac aanu gudbinin. Israacu wuxuu kasoo gudbay oo keliya baarlamaanka Soomaaliland, wayde baarlamaan baynu lahayn oo sanad jiray. Xornimadeenna 5 maalmood horteed baynu soo qaadanay. Hala tarjimo, waaye tarjima
وحي أفك أتكفى ميسان هلو ترجم أنتي لترجمة يي أي وفدي سومالي لاند لعسمي أفقو يالقي قطب كا إن بدن بو مرحون كي محمد برام حقال يودد بدن أي كهد لين أنا كمان شوكنا إنجليز كان شوكنا أرتيات بانها أنتي بلا ترجمي قطب بدي أف إنجليزي كو قرنا مركي تلياني لو بدلي وحي نقدين قطب كدوان وحي مركي هر الوهشي خيانة هالكار دحدة خيانة دي كوات أما تقال كي أوه الرئيس أو مالان لكو قادة ورطة مركها سوها كو دي لوليو كوني سيقال بغل يحيدن كي دي بوها مركي قطب أن كو جرين هشي سيدي لوغي هشي أي أفتاليان كو ترجبين أو بارلمان كين أو أنسحي سوماليا أنسحي خيانة هيد مركي قردي سومالي لانتمينة يجنا لو دبلوغو ترجمي ترجمي دو وحي نغطي وحي أركين إن ترجمي دانو أنا هين متسحة هلكا أيها الخيار دو قهر ريسي كتبت وحا راعي خيانو ينبادن وكالي ولوغو هشي يقولون مدحوينة هم مركن قاطان سومالان دقاطو برايم منستر نمادا ما ينقون وزير كالدفاع أيا مركن محمد إبراهيم إقال لغو مقعاب إن يرد بديدنا وحا لغو مقعاب إنو نقو وزير كا وحا برشاد لابدال أو إسراعي أو وحا قيب صدي تيتاسو ما موقتو خيانة دي لباد أيا نقود كوني أسقال بغلية كوية لحدنكي بشي ديسمبر توبن كيدي انقلاب بي دالين يردي ان سراكيشي ايضا مدى اي سومالان اي ديگا ايغو كديدي او ديدن اسراع اي سومالان شروع ديه لغو غالي ايو سيد اللوغلا دخم اي سومالان اي لغة اي حان اي دانها سومالان اي وحي سومالان حق الولاهي لغا ليحين ايو اي انقلاب كاسو كدحي كونا دحي isagoo ay tahay mabaadidiisu ay ka mid yihiin aynu miiskii dib ugu noqono oo heshiisyadii dib u eegno oo wax noo cuntama oo idin cuntama oo xaq ah oo nadiif ah aan ku heshiino oo labada umadoodba u dana inqilaabkii waa tii la fashiliyey waa tii saraakiishii la xiray waatii la yiri bal waaye haddaba bal waanwaan hala doono hala heshiis yaro sabaad waatii timid waatii madaxweynihii waxaan ku raayeen aadan cabdulle cismaan uu dhintay alla yarxamo doorasho dhacday cabdirashiid cali sharmaarke alla yarxamo isna wuu geeriyo uu dhintay wakiil la dilay ayaa meesha yimid aynu waanwaan doono waatii maxamed xaaji ibraahim ciqaal laga dib looga dhigay prime minister laakiin se prime minister ka nabadiisii demarku laba sanood iyo uu joogay iyo dhowr bilood waa tii inqilaab ku dhacay intaas waxay ahayn khiyaanooyin Soomaaliland ku dhacay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allaah yarxam markii la dilay dhulka Soomaaliya laguma dilin Soomaaliland baa lagu dilay magaalada Laascanood ayaa lagu dilay gudub la inoo soo gudbinayay oo inaga xaggeena la keenayay ayay ahayd wixii inqilaabkii ka dhacay ka dambeeyay 1996-kii Maxamed Siyaad Barre de abiyashin baachiray oo de garanaya dhibaatooyinkii xaq darradii ee lagu dhici jirtay markii damana keentay in 1926-kii ay dadkii ay gadoodaan Soomaaliland u dhashay oo ay samaystaan jabhad oo SNM samaystaan oo duurka u baxaan hawd u baxaan ciidamadii Soomaaliya ee dalkan duqeynayay ee ku soo duulay ee taangiyada ku garaacayay ee umaro dooxa ku sameeyay inay la dagaalamaan 19 sanadood bay qaadatay laga yaabay qaarkiin inaad ku dhalateen xiriiq xooti waxa laga yaabay qaarkiin in dhabarka lagu qaado la baxsaday in aabayaashiin qaar ka mid ah ay ku dhaawacmeen dagaaladii waxay laga mid ah qaar ku geeriyooday waxaad ka marqaati tihiin xabaal wada reedada faraha badan ee maalba Soomaaliland laga helo waxaad marqaati ka tihiin Hargeysa markii la xoreeyay 2016-kii ee mar xuduudeena la xiray in Hargeysa iyo magaalooyinkii waaweyn Burco iyo Hargeysa labaduba
أي أحيان لبضل ولبن مجاله أدور خلال السمي واحد مرخاتي كتهين أود مرخاتي مرق مدون تاء أود سوور ركوع إنسان دباتو ينكي سومالي لندو جيستي إيه كلفتي إن مليون إيه إن كبلني أي حريق حوتي أي دلش الشيء مجن أورهات سدان يجو كعررية حبة قف سومالي كسورية أيضا كي سوماليا أي كوب حين ين مشهر كيسة إن العقد اللي جق هذه حنقول عشورة اللي جق هذه لجو بيلنا يي أي حبة أوسيس تي أي للدعاية سومالي لاند وحي كعر رئيسي وبتبادو وجر هذا تي ضل شيء ضل كلا حبة قف سوماليا وكصافيقي ورن قف سوماليا وكسوت هاجي dagaaladii laga soo noqay burcaan la yimid 1990kii Soomaaliya inta Soomaaliland ay duqeynayso way dhisan tahay waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan maanta laga dhaadhiciya in Soomaaliland burburkii Soomaaliya ay sabab u ahayd ta iyaga iyo Ilaahay buu ka war uu og yahay in burburkood iyagu ay sugeysteen keenana iyagu ino geysteen oo markay keenan ka baxeen koodii ula noqdeen taariikhdu way soo qoran tahay waana la joogaa beena laga ma sheegi karo Soomaaliland waxay tir wixii inaga dhintay dhintay wixii inaga duumay duumay baaqiyan inoo soo haray maxaynu ku dhaqaaqnaa ma argoosana oo Soomaaliya maanta waatan jibaa u dhacday inana ma ka argoosana oo badda Hindiya ma soo taabana oo Muqdisho ma ku dhaqaaqna maya baa la yidhi xasha itaal wixii inoo haray iyo awood waxa aynu leenahay keenaynu ku dhisanayna iyaguna kooda ay iyagu iska dumiyeen iyagu gooray doontaan hagaajistaan Soomaaliland se dib heshiis dambe oo Soomaaliya la galeysa ma jirayo Soomaaliland gooni horey gooni u taagnayd oo ay ahayd maxmiyad gaara iminkana heshiiskii ay iyagu dumiyeen 1996-kii ay dumiyeen markay ay tarjumeen ay khalad u tarjumeen ayay ka baxeen Soomaaliland goonaan u taagayna Soomaaliland aan dalkayagaanu dhisanayna Soomaaliland dadkayagaanu ka soo xiraysanayna qaxootiga meel dhow iyo meel fog meel ay u carareen waan ka soo hoynaynaa Soomaaliya markay keeda dhisato haddii ay wada hadal u baahato heshiis baanuna waanu hadli waanu wada la wada hadli ogol baanu nahay Soomaaliland se dal cid kale leedahay maaha Soomaaliland Soomaaliland baa leh Soomaaliland Soomaaliland baa xukuumad u ah dal u ah dowlad u ah baarlamaan u samaysatay sharci u samaysatay dastuur u samaysatay waxaan su'aal jawaabta dheer u bixinayaa in la fahmo dadkan beenta loo sheegay leey Soomaaliland way naga go'day maya marnaba iskumaynaan oolin marnaba iskumaynaan tolnay dastuurka Soomaaliland namid qabiy amaha shicibka ogolaaday israacii hore isku daygii israacii shicibka Soomaaliland ba ogolaaday markay ay uga dhaceen dhibaatadan iyo xumaantii ay ka dhaxleen shicibka samaystay afti la dhigay laba kun iyo koodii oo boqolkiiba 93 ay yiraahdeen israacii aanu isku daynay Soomaaliya waanu ka noqon waa afti dastuurka Soomaaliland na ku taala afti shicib weyne laga qaadayna ku timid marka haddii qabyo qoraal dastuur qabyo qoraal ah Soomaaliya uu ugu jiro Soomaaliland annaga leh oo waa gobol Soomaaliya leedahay dastuurkaaga soo hagaajiso dastuurba ma lihiday
marka qofku wuxuu doono wuu ku hadli karaa. Kamarahaaga aniga ale waan oran karaa dee malihiin, waxse wax xaqiijinaya ayaa dee jira inaanan lahayn xaqiijinaya. Marka su-aashaas jawaabteedu waa taa, waxaanse leeyahay 20 sannadood ayay Soomaaliyana burbursanayd. Soomaalilandna 24 sannadood iyo 20 sannadood iyo 26 sannadood bay burbursanayd oo gartar lagu haystay oo ay kasoo kabantay. Markaa burburkan iminka kalogaan Soomaaliya maanta maaha mid maanta yimid. Soomaaliland 26 sannadood bay ayaa dhibaatada lagu hayay oo gardarada lagu hayay. Waxaan leeyahay madaxweynaha imika Soomaaliya baarlamaankoodu doorteen Xasan Sheekh waa markii labaad uu madaxweyne noqdo. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay caqli leh ee yiraahda bal aan dadkan wada hadal. 2012-kii wadahadaladii ugu horreeyay Ingiriiska lagu qabtay dee madaxweynihii guddoomiyenu buu ahaa ay joogay. Hadday noqoto kii Ingiriiska, hadday noqoto kii Turkiga, Anqara, Istanbul, Dubai, Jibuuti, intaba heshiisyaa la galay, saxeexyaa taagan, laba madaxweyne ay saxeexeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Xasan Sheekh ay wada saxeexeen oo markhaatiyaan lahayd oo dalal kii dadkii soo dhaweeyay gogosha u fidiyey ayda markhaati ka ahaayeen. Heshiisyadii la saxeexay isna wuu hayaa, anana waanu haynaa. Laga yaabee inaanay fiilo Soomaaliya oolin, laakiinse originalskii baanu haynaa oo aanu diyaar u nahay inaanu la qaybsanno. Marka nin weyn oo qowl ka dhacay waa nin weyn oo maradu ka dhacday. Dadku waxay heshiis ku galaan waa dad qaangaar ah oo heshiis dad la geli kara. Soomaaliya hadday tahay dal qaangaara oo dal kale heshiis la geli karta, Soomaaliland diyaar bay u tahay wada hadal. Se horena waanu la wada hadalay, iminkana wada hadal dee macquula diyaar baan u nahay. Wada hadalladii hore waxyeel iyagana kama soo gaadhay, annagana nagama soo gaadhin. Ee waxay ahayn qodobo lagu heshiiyey oo layidhaho barta halkaa ma ka bilowna, oo sidaynu u maaraynaa waxyaabaha inaga dhexeeya. Waa kuwii dowladaha labadaa dowlad ka heshiiyeen, la saxeexeen, markhaatiya lahayd. Marka waxaanu leenahay, waxaan u dirayaa waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed madaxweyne u ah Xasan Xaaji Xasan Sheekh, hambalyaan u diray iminkana mar labaad u raacinaya hawada. Waxaan kaloo hambalyo u diray Prime Ministerka uu dhowaan qabsaday oo isaba hadalo wanaagsan oo ididiilay ka soo yeedhay. Marka waxaan leeyahay waa yalwaayo iyo inagoon is yeelyeelayn. Waxa lay anagu Soomaaliland isma yeelyeelayna, xaqayagii baanu doonaynaa. Wax gardarro ah oon cid kale leedahay waanu doonaynaa ma jirto. Wax gardarro nagu ah oo cid kale doonaysana de ka yeeli mayno oo distoorka iyagaaba noo ogolayn, baarlamaanka iyagaaba noo ogolayn, oo ummadda iyadaaba noo ogolayn, oo 50 milyan ee degan Soomaaliland ayaa noo ogolayn. Marka haddii qobyo qoraal uu ku jiro Soomaaliland baanu leenahay oo 250,000 qof ay ku heshiiyeen, de annaga 4 milyan iyo 5 milyan oo qof baa ku heshiiyeen. Distoor aan qabyo qoraal ahayne ee dhammaystiran oo loo codeeyey oo hafti laga qaaday. Marka waxaan leeyahay dardaaranku waxa weeye, war maxaa inoo dana, waxaa inoo dana oo ummadda Soomaali afka Soomaaliyeed ku hadasha ee Soomaali ku abtirsataa meeshay degan tahayba meeshay doontaa ahaatee, waxaa inoo dana inagoo raadina waanwaan oo xaq raadina oo wax ummadda Soomaaliya u dana iyo ummaddan Soomaaliland u dana inaynu ka heshino. Waayo waxa umusha u dana ilmahana u dana Soomaaliland waxa u dana oo Soomaaliyana u dana 5 Soomaaliyeed ma jirti eh. Jibuuti kuu iman mayso, Itoobiya kuwa inta ku jirta dalka Itoobiya hawd iyo kuu iman maayaan,
kuna ihun maayso inta Kenya degani inta Somaliland iyo Somalia ay sidaa isaga lulshaan ee ay gardarrada bareerka ah ay Somalia ku hayso waxaan ku faraxsanahay inaanay marnaba Somaliland in yaro gardarraa idimugeedna haatay inaanay Somaliland marnaba u geysanayn Somalia iyadoo Somaliland argoosi samayn kar lahayd inay dhibaato geysan kar lahayd haddana xasha ay Somaliland ka xishootay maxay ku tusaysaa Somaliland waa wanaag raadis marka in la raadiyo qodobadii hore ee saxeexnaa ee aanu originalskiin idiin hayno rajaynayana inuu Xasan Sheekh madaxweynuhu uu haysto ilaa madaxweynihii saxeexay buu ahaaye in horta taa dib loogu noqonino halkii farmaajo ku tuuray haddana halkii dib loogu daafiday dib looga raad raadin ee sharaftii ay lahayd iyo waanwaantii ay lahayd iyo seeskii adkaa ee uu ahaa heshiisyadaas uu ahaayeen ee wax lagu sii kordhisi kari lahaa in horta halkoodii lagu soo celiyo Somalilandna waxaa u dana Soomaaliya oo nabad ah waxaa Soomaaliyana u dana Somaliland oo nabad ah waxaa inoo dana Jibuuti oo nabad ah Itoobiya inta degan oo nabad ah shantaa Soomaaliyeed meel kale joogaanba mid walba halkiisa nabad ku ah ayaa inoo wada dana ee wixii horta bal kalsoonidii soo celin lahaa ee walaalnimadii lagu ahaa walaal jinsiyadeenna lagu ahaa qoomiyada Soomaaliyeed wanaagii ka dhexeen jiray ku soo celin lahaa horta falugeed ha la qabto oo isu damqashadii iyo wanaag raadiskii ha la soo celiyo marka anigu waxaan u leenahay maanta Ilaahay waqti wanaagsan buu Xasan Sheekh oo madaxweyne halkaa kaaga dhigay Soomaalilandna waa diyaar heshiis wada hadal bujaarnimo wax wada qabsi diyaar haddaad si ku hameyso Soomaaliya gobol naga maqan oo Soomaaliyaanu soo celinaynaa iska ilooba Soomaaliland marna gobol idin ka mida may ahayn iminkana ma aha soona noqon mayse waxaynu wax wanaago inu wada qabsanno oo kale keena oo ummada dan u ah oo dhibaatooyinkan ina dhex yaalla dadaweyn kara marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in Ilaahay afkayga wax ummadaha dan waa in Ilaahay afkayga ka soo saaray ayaan Ilaahay ka baryayaa ayaan rajaynayaa Soomaaliland wanaag bay doonaysaa jaar wanaagsan bay doonaysaa waxay dal wanaagsan bay doonaysaa dal ay dhalinyaradeedu soo kortay doonaysaa dhalinyaradu wax u qabatay doonaysaa dalkeeda dhisatay doonaysaa horumar gaadhay doonaysaa bay amushtalkeeda iyo horumarkeedii warshadaheeda kordhisay doonaysaa ee Soomaaliya idinkuna wanaaga ummadiina la raadiya ayay idinkaga dhegin Soomaaliland baanu soo celinaynaa Soomaali naaf idinka lumay maahe waa ummad dhan oo 5 milyan ah idinma soo socotee mar uu quus qaata oo walaalnimada xoogga saara wanaaga xoogga saara beenta meel iska dhiga socon weyday oo 30 sano bay idin socon weyday ta inoo soconaysa waxa weeye jaarnimo inu raadino oo inu halkaa wax ka wada qabsano Ilaahayna haynala qabto niyadda wanaagsan ee Soomaaliland la imanaysana Ilaahay xaqa haynugu garab galo waxa ummadda u dana inaga inoo dana Jibuuti bay wanaagay naga dhexeeya walaalnimada inaga dhexeysa dabaaldega marka wax wanaagsan soo koraan shalayto waxay ahayd sanad guuroodii 54-aad waa Soomaaliland way dabaaldegtay way ku faraxday markii Jibuuti xornimada qaadanaysay waxaan markhaati ka ahay oon la hortagaya Ilaahay la hortagaya kaalintii mugga lahayd ee wii iyo noodii Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim xigaal iyo dowladdiisu ay ka geysteen taageeradii ay Jibuuti siiyeen inay xornimadooda qaataan saasaan ugu farxayna saan ugu faraxno imika markaan aragno gobolka Soomaalida Ethiopia horumarka ay gaareen wanaaga ay gaareen xidhiirka wanaagsan ee naga dhexay waan ku faraxnaa in wanaaga Soomaaliyana ku soo biirto oo wanaaga ku soo biirto jaarnimada ku soo biirto
وحبوا قبسك كصوب بيرتو أيامه رجينا إلى إجرانسيو حمسة حيد وركلان تافك الصومالي جي سي بي اي تي في هرجيسة.